مناسبات بلادنا وكقبسنتي جودها مسجد كيقرا مجلة برع يا وحلا سمايي سنة دكسيات كمركز كيقرا مجلة برع وحلا مناسبة دنيا بالمرنة لجو جدون سيناي أرديدي كلمة عروك قشيم امتحانات كل قاضي سنة دكسيات كده معذي مناسبة دنيا كسوق قبلين بدي بعلماء دين توجب الكتودر والدين عقال وحجر دي صدق لا تمام الملكي معلمين تمركز كان يقرا أي واحد قرنتي وفافين كبحي وجدد مناسبة دنيا صدق لا تاريخ دمركز كني شيخ أحمد داهر علي محمد أوه ما ملهم مركز كإقرا وحلو يري أول أرض حفلة وحنوقة وني وينين لوينين يا كتاب الله سبحانه وتعالى ماموس يا شرف أي وينين كتاب الله سبحانه وتعالى إلى الكبر إنه دائرة أبا حيرير نور يا كتاب إلهي برنا يا سي أقونتو يا جرات كل بصر الله قاضو أولو تشتيعيو أسرة تحامات كل قاضي وكله ريان لا كلا أبال مريو أي سوق كوالي حفلة وياه وحن أرى لها والد ولا ليال والدين تا المركز كان أديدو أديقتو وحن وشيجناها وحنتي ترتا عرورتا يتربية دودا يقاب كودا وراكسنا يسدون فريان كنتي لما هلين ما يصبحين هدي أن والد كشقيا وسيدا نورق عنها يا أن له المركز كان نرنا هانتي سيدا وراكسن وشقي المايو هدي أن والد كل شقيين وهي اليه هو ولا قرب تاجنا وعرورتا لا تربية ما كان والد كوحن كبرين لها وعند بدن وشيجلها هنا أرديدا إيو مركز كان قلا شقيان مركز كولا layal wuxuu ka shaqeeyaa gudahaan dacwad oo dhan kuma koobno kaliya arurta yar inta la soo xariyeen quraanka loo dhigo waxaan ka shaqeynaa haday tahay dacwada iyo xaafada iyo dadka ay la gaarsiiyo dacwada haday tahay in la soo saaro arur ciil rag iyo dumar bare oo ummadan wax gaarsiin kara wuxuu ka shaqeeyaa markaas goola layal sida dadka waaweyn wax loo bari laha waxa ogtiin waxa inuu noo shaqeeyo khamiis iyo jumcaha hooyooyinka ummadkooda ay markaas ka dhigtaan loogu tala galay maanta aan sheegi doono insha Allahu ta'ala indhi waa weyn badan iyo wax ka bedel badan lagu sameyn doono sanad kar cusub hadii Ilaahay ka dhigo markaas goola layal wuxuu ka shaqeeyaa caruurta si tarbiyadooda aqoonta sala loo qaado markaas ku ahmeed ugu weyn wuxuu saaraa in la soo saaro caruur aqoon u dhisan aqoon ahaan haday tahay aqoonta diiniga iyo aqoonta maadigaaba akhlaaqiyana u dhisan sidaasna waxa lagu helayaa oo markaas ay suurtagal ugu noqonaysa geesta kala duwan munaasabadaas hadal kala duwan isugu jira duco dardaaran iyo sidoo kale to dhirigelin baa soo jeediyay xubna kamida culimada diinta gobolka Tugdheer oo hor kacayo Sheikhul Baladka gobolka Sheikh Cali Warsame waalidiin iyo sidoo kale to uqaal waxaanay markaska iqra u rajeeyeen in walaa darajo wanaagsan gaarsiyo waxaan u mahadnaqayaa ama u hambalyeynayaa macadka iqra raga maamulihiisa ama furitaanka macadka la soo kordhiyay oo saaxada ku soo kordhay iyo dadka maamulka u hayaa iyana waan ku hambalyeynayaa waxaan leeyahay jazaakumullaahu khayran ilaahayna amiga aad la timimada aad la timadeen ilaahay subhanahu wa ta'ala haydinku guuleeyo ilaahay subhanahu wa ta'ala ka dhigo macad midadara oo maxaan dhaadaa loo mahadiyo ajiyaal badan oo soo socda ay ka faa'iideysteen kitaabka Alle subhanahu wa ta'ala de waa hadalkii Ilaahay weeyitaas ugu filan Ilaahayna wuxuu ka dhigay kitaab cadiima oo aad u culus oo aad u weyn waa amaano la doonayo basharku inuu maxay ahaade ka soo baxo waa dariiqi bini aadmiga hagayay indhaha u fiq quraanka ayaa indhaha fiqaya dhagaha ayuu maxay ahaade furaya qalbiga ayuu daweynaya Ilaahay cirkana isaga taagay dhulkana isaga goglay waxa dhex yaalana isaga abuuray Rabbi subhanahu wa ta'ala hadaba bini aadmigu Ilaahay ugu baaqayo wanaag iyo daar ana la ilaahay uu doonayo inay galaan ilaahay subxaanahu wa ta'aala oo uu doonayo inay ka badbaadaan carada alle iyo cadaabkiisa ilaahay kutub uu soo dejiyay kutubtaas oo dadka hor kacaysa oo maxay ahayd indhaha u fiiqaysa kutubtaas oo walaalayaal kolka waxay tahay inay dadku daba galaan oo iyaga ay ku badbaadayaan adduunkana hiil ilaahay raxmada leh ku helayaan aakhirana jannada alle subxaanahu wa ta'aala ayay ku helayaan meel laga soo qayb gala oo lagu kulmana meel masjidka ilaahay baa ugu qiimo badan waxa aynu xireyna lagu baranayay laga soo qayb galay la furayaana waa quraanka ilaahay tan mid ka qiimo badan oo ka farxad badan oo ka miisaan badan ma jiro ilaahay ha barakee baareena ubadka waan ku faraxsanahay waa aqoontii wadanka waa madaxdii mustaqbalka Britain dalkan u talinaysay waa hoggaankii dalka ilaahay ha barakee baan leenahay ilaahay ha barakee baan galabta waxa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo iftitaaha madrasada iqra anigoo kamid ah waalidiinta ardayda u dhigata markaska waxaan leeyahay waalidkana soo dadaalaan barakallahu fiik ilaahay subhanahu wa ta'ala sa'igooda iyo dadaalkoodaas guud iyo gaarka ee macaamadaba ha barakeeyo wuxuu maalan leeyahay
wixii ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala loo niyoodo ee loo qabto ka macalinka ay dhigaya iyo ka maamulaha ee maamulaya kaas ma soconayo gabagabadii waxa halkaasi shahaado sharafiye lagu gudoonsiiyay macallimiinta iyo maamulka markaska Iqra iyadoona maamulka markaska Iqra ay abaalmarinno kala duwan gudoonsiiyeen ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii la qaaday wa Khalid Bakayle Fogaanaraga Xorta Star TV Burco